maanta oo taariikhdu tahay 30 abriil oo dalkaani aad abaar u yahay ayaan ka soo degay oo ka soo laabtay socodka iyo Nairobi ilaahay waxaan ka rajaynayaa ilaahay roob iyo khayr iyo barwaaqo nasiib marka ugu horeysa marka hore waxaan aad iyo aad u salaamayaa aad u salaamayaa reer Gaalkacyo oo dhan oo labada dhinaca oo maanta soo dhaweeyay horta waxaan ilaahay ka baryayaa in wada jirkaas iyo midnimadaas iyo nabadaas ilaahay noo sii hirgeliyo ayaan ilaahay ka baryayaa mudanayaal marwooyin odayaasha iyo khiyaarta iyo salaadiinta hooyooyinka ururada bulshada in allaaliya intiina soo dhaweysay ama maanta halkan joogta waxaan u soo jeedinayaa salaam fiican assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu marka labaad waxaan ka imi Nairobi oo aan ku maqnaa muddo 14 beri ah halkaas oo aan kula kulanay beesha caalamka iyo qaybo ka mid ah iskaashiga dowlad goboleedyada halkaas oo maaragtay aanu wax badan kala soo kulanay wax badan oo Galmudug iyo Soomaaliya oo dhan khuseeyana looga hadlay aan rajaynayo in arrintaasi ay noqoto mid noo miro dhashay insha allahu tacaala mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u soo jeedinayaa ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed dalka dhibaataa ka jirta hadday tahay mid goboleed iyo mid caama mid gobolkii Banaadir iyo Soomaaliya oo dhan ilaahay nabad iyo wanaag ha ugu bedelo dhibaatada badan oo haysa oo ay abaartu ka mid tahay oo colaaddu ka mid tahay oo maamul xumadu ka mid tahay ilaahay ha ka daweeyo waxaan rabnaa in aan u howlgalno saacaddaa laga bilaabo iyo waqtiga la joogo sidii aan dalka ummadda Soomaaliyeed u badbaadin lahayn dhammaanteed maaha Galmudug iyo Puntland maaha kaliya waa Soomaaliya oo dhan ayaa badbaado u baahan waxaan rajaynayaa dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada waxaa lagu qabanayaa shir Garowe maalmaha soo socda waxaan rajaynayaa in shirkaas uu noqdo mid meel dhala oo la isku fahmo oo dadku isku fahmaan oo Soomaaliya meel looga soo wada jeesto siyaasadeeda iyo dhaqaalaheeda ee wax ka soo suurtagala horumarinteeda in laga badbaadiyo abaarta iyo wax kasta oo dhibaataha ku soo wajahan in laga badbaadiyo haddaan la iskaashan oo dowlad goboleeda iyo dowladda federaalka iskaashan waxba ma hagaagayaan ilaahay ku soo duwo ummadda dariiqa fiican warkaygu ma badna mar rabo inaan war badan sii daayo wixii dambe dib baan ka wada hadli doonaa laakiin maanta hadalkayga waxaan ku soo koobayaa wixii aan soo aragnay iyo beesha caalamka iyo dowlad goboleedka iyo dowladda federaalka wada kulmi doona hadda ilaahay ha ku soo duwo inay wax fiican ku tashadaan oo dalkooda iyo ummadooda